مسؤولين تحسبي جوادن يا جوبر كسور أي حاف إس عصب حلقة كتر أي حافات تنقرمت أي مجال الله سبحانه أنا كهذا يقدوميها حسبي جوادن يا جوبر كسور يسودوا كلام مسؤولين كلام حافات تنقرمت حافيس كذا عصب إنه قد ديارها إلى سديد دي الصبح نمو إلى شلي بديار بها يعني أنا جا وقت وقت كنا جيرا حافات قرمت حافيس لبعض نحن نكفران رشين نادينا قدارها مريكانكا aad bay u dheertahay isma soo wada gaari karto insha Allah waa xaafada kaliye ee aan hata kulmiye soo dhex gelin bariyahan ee aan filayo inay u wada codayso xisbiga wadani ee isbaldaldoonka ee salaam ka dib waxaan idinka mahadcelinaa sida ballaaran ee aad noogu soo dhaweeyeen xaafadan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga wadani aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad een insha Allah xaafada tan xisbiyadii hore oo haysi jiray way ilaaween xisbiyada mujaahidiinta sheeganaya ee waxbaanu ku jahaadnay seen uga gudubno xisbi nabadoona oo horumar leh oo caafimaad ka shaqeynaya oo biyo keenaya insha Allah wadani baan ku ognahay maalinta doorashadana wadani baan u diyaar hadii aan codkeena siino soo sida ma sida diirran ee kartidu ku dheehantay aad nagu soo dhaweeyeen xaafadina gurmad idinkoo taageerihiina ku muujinay xisbiga wadani jecel inaad macnihii xisbiga iska rab taagtaan aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba salaamaya wafdida sharafta leh ee na soo gaadhay noona daah furtay xafiiskan laga furay xaafada gurmad waxaan leeyahay haddaan ahay garabka ururka hablaha gurmad in waxaan taageersanahay xaafadan waad aragtaa waxaan ka furnay xafiiskii xisbiga wadani shacabka iyo dadkuba waa wadani xaafadu xilada xafiis kale oo guud oo santaraal ah oo aan isagana tagi doono bacda ka jari doono haddii waqtigu noo saamaxo waxaan taageersanahay wadani baan taageersanahay waanu soo dhaweynaynaa bismillah anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xaafada gurmad waxaanu soo dhaweynaynaa wafdida sharafta noogu timi xafiiska iyaga gurmad maanta xaafada gurmad la baxday laba may noqon dhowr xusbina maaha waa wadani xafiiskan ويلا عليه ستار تي في راس عنب